halkan aan joogno aan ku sugannahay waa ubiga shabeelle cunuga ay ku qaaday nyaxaasta dhawaan ay ka soo wareegatay muddo 8 maalmood ah. Waxa halka aan kula kulmay dadkii markaasi ehelidiisa ahaa iyo qaraabadiisa iyo dadkii ka soo badbaaday nyaxaasta cunuga uu qaaday, waxayna ay ii sheegeen in ay rafaad badan ay ka mareen dhigista cunuga nyaxaasta. Marka laga dhigay in rafaad badan ay ka mareen ayeen goobtan ugu sheegeen. Soo dhigti galabtii shabaqa oo u dhigti, waxaa soo daba kac jiri yar oo yar on abti u aaya soo daba kac jiri, yarkii hurdaa ku tagtay yarkii waa kasoo kac, waa keliis uu soo baxay. Markii uu keliis soo baxay, Ilaahay kuma darnaada shabaqii uu soo aaday, shabaqii wuu ku hunguriyeysanaay. Maasha allah dharkuu iska siibi bartamahaana u dhigti, shabaqa bartamahaana uu jiri. Maasha allah Ilaahay kuma darnaade dharkuu iska siibi bartaanay u taagneed. Dharka markii uu iska siibi shabaqii uu dhahay, macnaa wixii xali kuu dhacay ka baxso, kasoo baxso wixii kuu dhacay, ilmaada rasaq aaga dhigo. Maasha allah xaliiba meesha uu baridii uu jirtibo ambeenadii uu galay lugtay ka qabatay, lugtii aa ka qabata muxumo, hubigay isla galeen. Hubigii markii isla galeen ka bacdi, adiga wax badanay isku dhigeen, lugtii ka jibisiyey, saddex meel ka jibisi, cunugana shabaqa waa ku dheganay. Shabaqa ku dheganaada muxume markii lugta ka jibisi shabaqa inay lakala baxday rabti, waa aaga baxaway, way kusoo noqota shabaqiyay ku dishi. Cunugana kaluumaystii oo aay ubigaan uu rasaq ka raadinay, alxamdulilah keli kiraahi waaye. Malaa'i markii soo aadeys wuxuu ku roon yahay oo baxar camal saan u soo aadeys, laba ruux, saddex ruux, siri isla saacadaas wax laisla ogaado. Maasha allah walaalkey waxasna aay usina nin oo keliis iska socota, cunugaas yar ayaa daba joogi. Cunugaas yar wax laaga soo reebi, maalintaasay ajisiisa ay ku qorneed. Shabaq oo macnaha oo malaa'igu gaadinaya shabaqaas difaac u noqdo, baalka waxa shabaq waa ka cabsanaa in isdileys umalaynaa. Marka shabaqiya xijaab u noqdi, waa qabtile almaxoguna waa ka jibi, garbaan waa ka jibi, adiga miidkii sidee kalena lafiisi sidee aa soo baxsan yahay, alla laga dheehata ayaa umad ehooy baalka in xasilas banaanka soo baxay tagaysaataa anaa wayaa u maalintii. Alxamdulilah waqtigiisa meel ku ekaada macnaa waxa waa ninkii dhimanaa waqtigaada dili gaar inuu waqti kugu daraa malaha. Meeshana waxa waa meel oo maalintaas la usimisna ma ahayn, meel adiga muddo badan iska qaraawo jiray oo ilaa iyo macnaha sanooyin gaaraya ahayd. Marka hadda meesha oo bahal ku qabtina waa meeshaan waaye, goobta aan jooga waaye. Hadda alcasl wixii dhacay waa dhaceen, waana qorneed alxamdulilah kulli dilafiisena allah samaasanina aniga. Waa walaalkiin mahad arkay oo mar walba idinla wadaago kheyrka dadka jecel in ay sadaqada ay dhibtaan. Haddaba qof alaala qofkii doonaya in oo ilmahani ay wax uu ku sadaqaysto $1, $5, $2, $100, $1,000 xataa ninka awoodo ilmahan garab ha siiyo. Waa ilmo markaasi dhibaataysan aabahood ee ku qaaday ubiga shabeelle nyaxaas. Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay, warbaahinta City, ubiga shabeelle ee magaalada Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.